السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحد كسوة دوالتان ولا كيدها قوني إن شاء الله تعالى الحمد لله جيت كي أو أتيلا بلودين قرق يريس كا بلا بينا وجيت كي بردها ها ما أنت أنت أنا يوم مريا سأمو وينا رنتي وركان قعنتي تدي عن وجودها لكن وحالة أركيسان إن ويا شيء مرا already والله مرا كي لان هكنا مرا كلا كنا صعدا marka taasna waxa keenaysa hadaan ina kala urugo mar kale iyo kale laan yar oo soo saaray waka intana laba kale ayaa ku taala marka already wuxuu sidaa shan miro asagoo inta la eeg waana xasuusnaa geedka markaan bilaabaynay markaas waxay ku tusaysaa geedka marka laga bilaabo qori inuu si dhaqso leh si degdeg leh ugu dhalay miro had geedka intuu la eeg yahay ee miraha saaran isma laha hadii laga abuuri lahaa geedkan waxay ahayd mara laga soo abuuri lahaa korriinkiisa intaanba ma soo gaareen inta geedkan hadda ahaynay laakiin haduu intaan soo gaari lahaa xataa miro uma dhawaadeen oo waxay ku qaadan lahayd sanado inuu miro ku dhaafo wabillaahi tawfiiq insha allahu tacaala waa inaan intaas asalaamu calaykum